OK。سيدان الشيخ شعب الصوماليه دي انا وترى قلنا ان خليغان دلكا سمته بيس وحان مركه هوري ربا ان ان كوبلاو xulay oo laguna xisaabtami doono iyo qaabkay u shaqayn doonaan oo aan rabo inay shacabka Soomaaliyeed maqlaan waxay taa sida soo socoto qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed waa inuu Soomaali yahay aaminsan yahayna midnimada iyo madaxbannaanida ummadda Soomaaliyeed waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maaraynta ku aadan shaqada uu dalbanayo waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan waa inuusan ka mid ahayn xiriir nala lahayn ururada ku tilmaaman xag jirnimada waa inuu ogolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada waa inuu la jaanqaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag isla xisaabtan daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa inuu ogolaadaa ama ay ogolaataa inuu buuxiyo shax la xiriirta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka taasoo laga bilaabi doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno taasina waxay tahay qof waliba oo ka mid a golaha wasiirada waxaa laga rabi doonaa shax noocaasa waxaa kaloo lagu soo dhoweyn doonaa haddii ilaah yidhaahdo qof walba oo xukuumadda ka mid noqda inuu ku shaqayn doono barnaamij cusub oo la bilaabay ka shaqayntiisa waa barnaamijka xukuumadda waxaa kaloo laga saxiixi doonaa qoraal ku wajahan mas-uuliyadda iyo waajibaadka wasaarad walba waxaa kaloo saxiixi doonaa wasiirka ama wasiiraddu waajibaadka qarinta xogta iyo sirta qaranka oo haddii ay caddaato in ay fashilantay ama ay bixiyaan sirta qaranka ay kallifi doonto inay ku waayaan shaqadooda
وعلاقة صو رسيح دونا وحلى يرادو هبراعة عن سحنتا سفادة شقو وآه قاب عصوب ودلكن لوغا شقين دونا دقن شقاتك وحا لقيق دونا يسيح دونا نظام إصلاح السابتن شقو أو عصوب وآه قاب كيو شقيان وحلى يرابي إني فليان بالوالبان الولا حساب تامي دونا قف كي فلين واينا لو شيغي دونا انو واجب كيسي كسو بحواي سيدا عن مرك هرا شاقينا وحا اي عدين دونا خانتيدا اي ليهين انتا كسو كو وحان ربا انان شعب كسو ماليات مالو البي جوغان aan ugu bishaareeyo annagoo tix raacayna isbeddelkii ay codsadeen ummada Soomaaliyeed anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah qodobkiisa 97aad farqadiisa 3aad ee magacaabista xubnaha golaha wasiirada isla markaana waafajinaya qodobka 98aad ee shuruudaha xubnimada golaha wasiirada isla markaasna aan wada tashiyo ballaaran la sameeyay madaxweynaha xildhibaanada waddanka oo dhan dumarka Soomaaliyeed bulshada rayidka dhalinyarada culimada iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada ayaan waxaan idin hor keenay ama ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan hor keeno xukuumadda cusub maadaama haddaba uu dalku maraya xaalad aad u adag oo abaaro ba'an ay jiraan kana jiraan qaybo kamida dalka oo dadkii iyo dunyadiiba ay ku dhamaanayaan isla markaasna aan horey u ballan qaaday inaan arrimaha abaaraha xalintooda mudnaan gaar ah siinayo waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan sameynay wasaarad u gaar ah si xal waara looga helo arrimahaas wasaaraddaas oo anigu magac darnay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ugu horreyntii waxaan aad ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan na u soo duceeyay madaxdooda nana garab istaagay waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in dowladnimada ay ka bilaabatay maantay laakiin shaqadii ay dhiman tahay waxaan rabaa inaan u ballan qaado qof walba oo la magacaabay oo xukuumaddan ka mid noqda in lala xisaabtami doono loolana xisaabtami doono si hufan waxaa kaloo idin ballan qaadayaa inaad aniga iyo madaxweynahaba nala xisaabtami doontaan oo annaguna aan ogolnahay in nala xisaabtamo dalkani waxa uu marayaa meel u baahan in dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan xukuumad marka la dhisaayo waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hamigoodu ahaa inay dalkooda iyaguba wax ka dhisaan inay rajaynayeen inay xukuumadda ka qayb qaataan annagoo haddaba fiirinayna xaaladda dalku uu ku jiro waxaan soo dhisnay xukuumad sida aan sheegay golaheeda wasiiradu ay ka kooban yihiin 26 iyo ra-iisul wasaare ku xigeen oo ah xukuumad loogu talagalay inay waajibkeeda shaqo gudan karto si kale haddaanu dhigno xukuumad technocratis ah dad shaqadooda u gudan kara si hufan sidaas darteed waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan culamaadiinta dhalinyarada dumarka siyaasiyiinta dalkan u soo halgamay oo dhan cid walba oo rabtay inay dalka wax u qabato oo aan xukuumadda soo gelin waxaan iyagana u sheegayaa in albaabkii wax lagu qaban lahaa uu furan yahay sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inay fursad siiyaan xukuumaddan aan soo dhisnay iskuna dayaynaa inay xukuumaddooda garab istaagaan waxaa kaloon ku dhiirigelinayaa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo qayb ka noqday xukuumaddan inuu bilowday isbeddelkii ay codsadeen shacabka Soomaaliyeed inay naga daacad tahay inaan isbeddelkaas ka dhamayn inaan diyaar u nahay dalkan inaan gaarsiino meeshii ummadda Soomaaliyeed ay xaq u lahaayeen jiilka hadda jooga halkan
ma aanay ku guulaysan inay u diyaariyaan jiilka ka dambeeya waxay xaq ugu lahaayeen. Si haddaba aan waajibkeenna ummadnimo isaga ridno, shaqadii aan dadka Soomaaliyeed oo da'da yar ugu gudbi lahayn waxa ay xaqa noogu lahaayeen maanta ayay bilaabatay. Cid walba oo annaga naga mid oo fursad u heshayna waxaa laga rabaa fursaddaasi inaanay dayacin. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed hortiisa ka ballanqaado, idinkana aan idiin sheego qaab dhaqameedkii loo shaqayn jiray inuu isbedelay. Waxaan rabaa inaad u diyaar garoodaan idinkuna. Baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa baaq aan ku leeyahay aad ay aad ugu mahadsantihiin taageeradiina iyo inta hadda nagala joogto. Dalkani waxa uu u baahan yahay xukuumad shaqaysa sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed anigoo og inay gudan doonaan xilkooda, iyagana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan noogala shaqeeyaan inaan ansixinno xukuumaddaas. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa inaanay noo soo hambalyayn balse ay noo soo duceeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan haddana ku soo dhaa oo inoo akhrin doona magacyada xukuumadda cusub ee lasoo magacaabay. Ujeeddo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 97-aad farqadda 1-2 iyo 3 ee dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliyeed, markuu arkay xeer madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lambarka 133-aad taariikhda 12-2-2013 oo ku saabsaneed magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed, marka uu garwaaqsaday baahida loo qabo in la dhiso golo xukuumad kadib markii xukuumaddii hore xilhaynteedii dhammaatay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah in uu maanta soo gudbiyo golaha xukuumadda ee jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ee cusub kadib markii uu sameeyey wadatashiyo ballaaran oo ku aadan soo dhisidda xubnaha golaha wasiirada. Magacyada xubnaha golaha wasiirada wasaaradaha loo magacaabay oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno waa sida soo socda: Abuukaatim Mahdi Axmed Guuleyd Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya; xildhibaan Doktor Iimaan Cabdullaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta; Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta; xildhibaan Doktor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka maaliyadda; Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, wasiirka gaashaaniga; Ambaasato Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Cabdullaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare; Abuukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka; Ambaasato Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha; xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka degedaha iyo gaadiidka badda; Maxamed Cabdullaahi Salaad, wasiirka gaadiidka, cirka iyo dhulka; injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda; xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha; Qadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; xildhibaan Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska; Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka; xildhibaan injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta; xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha; xildhibaan Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha; Doktor Fawsiya Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada; Doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda; xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga.
انجينير عبد الرحمن عمر عثمان وسيرك ورفافنتا يهنونين تددوينا أبوكاتي حسن حسين حاجي وسيرك عدالة حليبان صالح أحمد جامع وسيرك شقادة إي شقالة حليبان بروفيسور سالم عليو إبرو وسيرك كورنتادة إي بيه دكتور مريم قاسم أحمد وسيرك قرقارك إي مارينتا مسيبوينك حدنا وحان أخرين دونا وسير الدولياش عبد القادر معالي النور وسير الدولة مدحتو إيضا عبد الله حامد محمد وسير الدولة حفيز كرئيس الوزراء حليبان عبد العزيز حسن محمد لفت الجرين وسير الدولة وسارة الجناعة سيقا يورشدا حليبان عبد القادر شيخ علي بغدادي وسير الدولة وسارة عدالة حليبان محمد علي حقا وسير الدولة وسارة قاشانق حليبان محمود حير إبراهيم وسير الدولة وسارة ماليد حليبان عبد الله فارح وهلية وسير الدولة وسارة أرماء قدها فدرالك يدبوشي سنت عبد القادر مدن عبد القادر أحمد خير عبدي وسير الدولة وسارة أرماء دبدة إسكاشي عالمي حليبان حسن معلن حسين وسير الدولة وسارة أمن قدها حليبان عبد الرحمن وكلمية حرسي وسير الدولة وسارة قاديد كعركة يرولك حليبان عبد الرحمن محمود عبد الله جابري وسير الدولة وسارة حبرشدة تعلينت وسير الدولة وسارة حبرشدة تعلينت سر حليبان عبد الله حاج علي وسير الدولة وسارة خرشينت مال كشيقة يورمرينت بخالة أحمد عبد كاري وسير الدولة وسارة هولا قود يدبوليسك حليبان عبد الله بلا نور وسير الدولة وسارة بوستدة إسكارسينت إتكنولوجية عبد الحكيم حسن أشكر وسير الدولة وسارة أوقافتة يا أريما الدين حاكو حق وسير كحقين ندا حليبان عثمان آذن دوبو وسير كحقينك وسارة أوقافتة يا أريما الدين حليبان حاج علي شيخ محمد نور وسير كحقينك وسارة أريما قضاء فدرالك عبد الله شيخ علي قلوعو وسير كحقينك وسارة ماليد حليبان عبد الله علاد روبلة وسير كحقينك وسارة قاشان لقا مختار مهد داود وسير كحقينك وسارة أريمه الدبدة يسكاشي عالمي حليبان فيصل عمر قوليد وسير كحقينك وسارة حبرشدة يتعلين تسرى حليبان دكتور حسين عبد علمي وسير كحقينك وسارة أريمه الدستورك حليبان فاهم أحمد نور وسير كحقينك وسارة قرشينت مالكشيقة يهرمرينت بخالة حليبان عثمان محمد عبد الدالو وسير كحقينك وسارة الدقذها قاديدك يبض حليبان حرسي آذر روبلة وسير كحقينك وسارة قاديدك إركي يقولك حليبان إبراهيم يرو إساخ وسير كحقينك وسارة بوستد إسقارسينت حليبان حامد علي حسن وسير كحقينك وسارة بيره حليبان محمد قليف ديرية وسير كحقينك وسارة قنعسيقة يورشدة حليبان جمال حسن إسماعيل وسير كحقينك وسارة هولها قود يدبو لسك حليبان سمرة إبراهيم عمر وسير كحقينك وسارة هوينك يحقوق الإنسانك محمود عبد القادر ورسمة وسير كحقينك وسارة بدرولك يمعدنت حليبان عبد الناصر سعيد موسى وسير كحقينك وسارة أمنك قدها حليبان عبد الكريم قليف دلع وسير كحقينك وسارة حنانة حولة حليبان حسين عثمان حسين وسير كحقينك وسارة عافماتك حليبان عبد الله عمر أبشرو وسير كحقينك وسارة كلوميسيك يقيراتك بد حليبان أحمد عمر إسلو وسير كحقينك وسارة لنجرد سبورتين حليبان عبد الرحمن إيدان يونس وسير كحقينك وسارة ورفافنت دكتور عيسى وليا مالن وسير كحقينك وسارة عدالة حليبان عبد العزيز عرمان وسير كحقينك وسارة شقادة أي شقالة حليبان عثمان لباح إبراهيم وسير كحقينك وسارة كرونتود إيبيا حليبان علمي عمر عين سنة وسير كحقينك وسارة قرقارك يمارينتا
مسيبوينك سيدا درتد رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية وحقوق الشعب يضمن شعبك الصومالي كل سنة إن أيك أقبلان سوجدين تا قلا حكومة حناها قلا وسيرة الجمهورية الفدرالية الصومالية سي سلوها الحكومة وأديكتا قرنك الصومالي وبالله التوفيق.